gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa qorsheynaya inuu door shooyin qabto sida uu sheegay xisbiga maamulaha, taasi oo horseedi doonta isku dhac dhex mara iyaga iyo dawladda federaalka Itoobiya. Dawladda Itoobiya ayaa bishii Maarj hagaysay doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa gobollada ee la qorsheeyay inay dhacaan bisha Agoost sababo la xiriira cudurka coronavirus. Weli lama go'aamin waqti cusub, isla markaasina baarlamaanka ayaa salaasidii ku guuldareystay inay isku raacaan waqti rasmi ah kadib kulan ay yeesheen jabhada xoreynta dadka Tigray ee TPLF oo ah xisbiga ugu weyn gobolka Tigray ayaa sanadkii tagay ka baxay isbahaysiga EPRDF kadib markii saddexda xisbi ee kale ku jira ay ku midoobeen xisbi cusub oo lagu magacaabo xisbiga barwaaqada. Xisbiga TPLF ayaa sheegay in doorashooyinka gobolka Tigray ay ku dhici doonaan waqtigooda, inkastoo federaalku waakiyay waxaanu diyaar garoobaynaa inaan qabano doorasho si xuquuqda dadkeenna ugu ilaalino qaska, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya. Ayaa sheegay in xisbiga TPLF ka helin wax codsiya oo ku aaday inay qabtaan doorasho, isla markaasina si cad ayaga haynaysan lahayn sharciyad ay ku qabtaan doorashooyin nooca doontaba ahaatee. Bayaanka ayaa xisbiga Abiya Axmed ku eedeeyay inaysan doonayn inay doorasho qabtaan, isla markaasina way adeegsadeen cudurka coronavirus cudur daar ay ku aasaasaan kala talis hal nin ah. Xisbiga ayaa beeniyay eedeyntaasi TPLF ma ay haystaan wax dastuur ku salaysan ama awood sharci ah ay doorasho ku qabtaan. Waxay isku dayayaan inay xasilooni darro ka abuuraan dalka, waxaa si ay siiriya fayeenka isbahaysiga EPRDA oo awooda qabsaday 1919-kii waxaa xoogiisa maamulaya Tigrayga laga tirada badan yahay, waxaana sanado badan ay awood ku daboolayeen xiisadaha qoomiyadaha ku dhisan ee dalkaasi iyagoo xiray cid kasta oo mucaarada. Hase yeeshee si isbedeladii uu sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed sanadkii 2018-kii ee dadka siiyey xorriyad ay ku hadlaan ayaa suurtageliyay inay bayaanka u soo baxaan carooyinka sanada badan loo qabay dowladda. Itoobiya ayaa hadda waxay qarka u saaran tahay dagaal qoomiyadeed oo dalkeeda ka dhaca. Dastuurka Itoobiya ayaa xukuumadda siinaya mudaxileed 5 sano ah. Mudaxileedka Abiy Axmed wuxuu dhacayaa bisha Sebtembar. Hamsan Buuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka madaxa Banaani Star TV.